Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu dhammaan daawadayaashayda sharafta leh. Intii uu Nabigu sallallahu alayhi wa sallam ku guda jiray gudashada xilki uu Alle subhanahu wa ta'ala u soo dhiibay, kaasoo ahaa in uu dadka ugu soo yeero Alle xaggiisa subhanahu wa ta'ala, iyo sidoo kale uu gaarsiiyo risaaladii uu Alle subhanahu wa ta'ala u soo dhiibay, wuxuu Nabiga sallallahu alayhi wa sallam la kulmay dhacdooyin badan oo aad u la yaab badan. Arrimaha ugu la yaabka leh ee uu la kulmayna waxaa ka mid ahayd dhacdadan hadda aan idiin soo gudbin doono oo aad maqli doontaan. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisada saxaabigii cabay dhiiggii Nabiga sallallahu alayhi wa sallam, iyo sababta uu sidaas u sameeyey, iyo wuxuu Nabigu sallallahu alayhi wa sallam ku yiri kadib markii uu cabay dhiiggiisa daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha illoobin jannalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirra geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Markii uu Nabigu sallallahu alayhi wa sallam bilaabay in uu dadka ugu soo yeero Islaamka, waxaa Nabiga rumeeyey oo saxaabadiisa ka mid noqday dad aad u fara badan. Waxaana saxaabadaas ka mid ahaa kuwo badan oo laazimi jiray Nabiga sallallahu alayhi wa sallam oo goor iyo ayaanba la joogi jiray, kuwaasoo Nabiga sallallahu alayhi wa sallam jeclaa in ka badan intii ay jeclaayeen ahalkooda iyo caruurtooda. Kuwa ugu caansan saxaabadaasna waxaa ka mid ahaa saxaabigan lagu magacaabo Cabdullaahi ibnu Zubayr radiyallahu ta'aala canhu wa ardaah, kaasoo lagu yaqaanay in uu aad u jeclaa Nabiga sallallahu alayhi wa sallam oo uu laazimi jiray oo uu u raaci jiray meel walba oo uu Nabigu aado sallallahu alayhi wa sallam. Wuxuuna saxaabigan sameeyey arrin uusan caqligu sawiran karin. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Nabigu sallallahu alayhi wa sallam doonay in uu istoobo. Toobinku ama ixtijaamku waa in qofka dhabarkiisa ama korkiisa laga soo nuugo dhiig wasakhaysan kadib markii laga sarsaro meel dhowr meelood. Waxayna saxaabadu Nabiga sallallahu alayhi wa sallam ku caawinayeen in uu iska toobo dhabarka. Markii uu ka dhammaaday istoobintii ayuu Nabiga sallallahu alayhi wa sallam u yeeray Cabdullaahi ibnu Zubayr. Markaas buu ku yiri, "Yaa Cabdullaah, dhiiggan qaad oo ku soo daadi meel dadku aysan arkaynin." Markaas buu Cabdullaahi qaaday dhiiggii Nabiga sallallahu alayhi wa sallam si uu u soo daadiyo. Markii uu ka fogaaday Nabiga sallallahu alayhi wa sallam ayuu Cabdullaahi dhiiggii afka saartay oo cabay. Kadibna dib ayuu ugu soo laabtay Nabiga sallallahu alayhi wa sallam. Markaas buu Nabiga sallallahu alayhi wa sallam ku yiri, "Yaa Cabdullaah, maxaad ku samaysay dhiiggii?" Markaas buu ugu jawaabay, "Waxaan geeyay meesha ugu fog ee aan isleeyahay waa ay ka qarsan tahay dadka." Markaas buu Nabigu sallallahu alayhi wa sallam ku yiri, "Miyaad soo cabtay?" Markaas buu yiri, "Haa." Markaas buu Nabiga sallallahu alayhi wa sallam ku yiri, "Maxaad u cabtay dhiigga? Waylun linnaasi minka wa waylun laka minannaas." Riwaayad kalena waxay sheegaysaa in uu Nabiga sallallahu alayhi wa sallam ku yiri, "Laa tamassaka annaaru abada," taasoo micnaheedu tahay weligaa dambe naar kuma taaban doonto. Wuxuu Cabdullaahi Allah ka raali noqdee ku caanbaxay jirkiisa oo aadka u xoogga badnaa iyo hamigiisii aadka ugu weynaa cibaadada, waxayna dadka qaarkii arrintaas u sababeeyaan in uu cabay dhiiggii sharafta badnaa ee Nabiga sallallahu alayhi wa sallam. Cabdullaahina ma ahayn qofka keliya ee cabay dhiiggii sharafta badnaa ee Nabiga sallallahu alayhi wa sallam. Maalintii dagaalkii Uxud, markii la dhaawacay Nabiga sallallahu alayhi wa sallam, waxaa Nabiga daankiisa ka gashay taraf ka mid ah koofidii uu xirnaa oo bir ka samaysnayd,
oo la socotay cambuur bireedkiisa taasoo dhaawacday nabiga sallallahu calayhi wasallam daankiisa ilaa uu dhiig badan ka soo dareeray nabiga daankiisa sallallahu calayhi wasallam waxayna saxaabadii ka baqeen in birtu ay ahayd mid wasakhaysan ama mirir ah markaas buu saxaabi lagu magacaabo Malik ibnu Sinan allaha ka raali noqdee nabiga dhiiggiisa ka soo nuugay meeshii uu ka dhaawacmay markii uu nabiga sallallahu calayhi wasallam ku amray in uu tufo dhiigga waa uu diiday in uu tufo wuuna liqay markaas baa lagu yidhi ma waxaad cabaysaa dhiigga wuxuu yidhi haa waan cabayaa dhiigga rasuulkii alle sallallahu calayhi wasallam markaas buu nabiga sallallahu calayhi wasallam ku yidhi qofkii dhiiggiisa iyo dhiiggayga istaabtaan naar ma taaban doonto Malik ayaa maalinkaas aad u dagaalamay ilaa uu ka shahiiday radiyallahu tacaala canhu wa ardaah waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay isweydiinayaan sidee bay saxaabadu sidaas u sameeyeen iyadoo uu alle subxaanahu wa tacaala muslimiinta ka xarimay dhiigga jawaabtuna waxay noqonaysaa waxay arrintaasu ka mid ahayd khusuusiyaadkii nabiga sallallahu calayhi wasallam taasoo u gaar ahayd nabiga oo uu kaga duwanaa ummadda intooda kale nabiga dhiiggiisuna wuxuu ahaa dhiig daahir ah oo saafi ah nabigeena muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu ahaa dhammaan khalqiga alle sayidkooda iyo qofkii uu alle subxaanahu wa tacaala ugu jeclaa khalqigiisa sidaas darteeda ayay saxaabadu ugu bareeri jireen in ay cabaan dhiiggiisa si jirkooda uu ku milmo qayb ka mid ah nabiga dhiiggiisa sallallahu calayhi wasallam waxaan filayaa in aad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan haddii aad ka faa'iidaysatay fadlan ha illoobin in aad like saarto oo aad u sii sheer garayso asxaabtaada haddii aad nagu cusub tahayna fadlan ha illoobin jannalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga hana illoobina inaad aragtiyadiina noogu reebtaan qaybta hoose ee commentiska hada wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.